maamul goboleeda koonfur galbeed iyo hirshabelle iyo galmudug aamusnaantooda iyagan mataqaanaa waxaad moodaa inay caqabad qayb ka tahay. maxaa yeelay ma ahayn inay aamusnaadaan, waxay ahayd inay door qaataan inta ay kala maqan yihiin, inta is haystaan, inta ay maaragtaa ay iska soo horjeedaan. waxaa badanayo fursadaha faragelinta shisheeya badanayso, waxaa badanayo in magan loo naqdo talo shisheeye. moodaa la xisaabtanka siyaasiyiinta inuu maqan yahay, la xisaabtami lahaa. taa ayaana mataqaanaa meesha waxay ka saartay inay mas-uuliyadoodii ay gutaan. kulanti wanaagsan akhyaarta awada nagala xiriidha ay kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. guud ahaan caawa waxaan barnaamijka dabagalka ku faaqidi doonaa xaaladaha kala duwan ee dhanka qabsoomi la-aanta shirarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku baaqday inay isugu yimaadaan hogaamiyaasha bulshada iyo shirkii madasha wadatashiga qaranka ee maanta oo 5 bisha May la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo aanan wili qabsoomin. haddaba maxaa keenaya ciladaha ay u qabsoomi laayihiin shirarka oo madaxweynaha Soomaaliya dhawaan ku baaqay isla markaana lagu talagalay inay ka qayb galaan hogaamiyaasha bulshada iyo kan madasha wadatashiga qaranka? haddii ay qabsoomaan maxaa laga filan karaa? maxay tahay ciladaha madaxda Soomaalida ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isugu imaan laayihiin isla markaana ay kaga wada hadli laayihiin xaaladaha taagan ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka kale ee jira? haddaba maxay tahay aragtida iyo talooyinka ay qabaan bulshada rayidka Soomaaliyeed? waxaa arrimahaasi inala faaqidaya guud ahaan gudoomiyaha sutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxudiin Shaatax oo qadka Skype-ka ama maqal muuqaal aragga si toos ah ugu jira. waan ku soo dhaweynayaa gudoomiye Shaatax. ugu horeyn maxay tahay qabsoomid la'aanta shirarka la rabay inay isugu yimaadaan madaxda dalka ee looga hadli lahaa caqabadaha iyo khilaafaadiyada iyo kala duwanaanshaha jira si ay markaasi u qabsoomaan shirarkaasi? ma noo sheegi kartaa caqabadaha jira ama ciladaha ay u qabsoomi laayihiin shirarkaasi mudane Shaatax? abdicis aada u mahadsan tahay adiga iyo bahda universalba. runtii shirarka noocan oo kale ah mar kastaba inay qabsoomaan oo ay ku dhammaadaan guul ama wax ka soo baxaan waxay ku xiran tahay hadba sida loo abaabulo iyo sida la isugu dabarido. runtii markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay gogosha, bulshada rayidka aada u soo dhaweysay. talooyinna waa sii daynay oo ku aadan siday ku suurtagal ku noqon karto in gogoshaas ay ka soo baxaan ama xal loogu gaaro dhibaatooyinka taagan. runtii talooyinkaas waxaa moodaa inaan la qaadan. maxaa yeelay gogoshu maaha mid dadku ay isaga imaanayaan wicitaan loo waco. maxaa yeelay waxaa jiray caqabado keenayba inaan laysku imaan. caqabadaas u baahnaa marka in wax laga qabto. talooyinka aan bixinin waxaa ku jirtay in gogosha ka hor loo baahan yahay in tallaabooyin la qaado, tallaabooyinkaasoo lagu xaqiijinayo inay gogoshu dhaqan gasho. intay gogosha socotana runtii dadaal kale loo baahnaa doonaa oo ku aadan inay gogoshaas mataqaana miro dhal noqoto. midda u dambeysana waxaa waaye wixii gogosha ka soo baxa inay dhaqan galaan oo ay mataqaana shaqeeyaan. iyadana waxay u baahneed dadaal kale in la geliyo. marka dadaalahaasoo dhan ayaa u baahnaa in maaragta laga baaraan dego. marka waxaan is leeyahay runtii dadaalahaas laga baaqday iyo inaanan maaragta gogol xaar badan loo sameyn, xaalad gogosha ku dhaqangeli karta la isugu imaan kara aan la abuurin. waxaasoo dhana waxaad moodaa inay maaragta suurtagal ka dhigi weysa inay gogosha dib u dhadhacdo. taas waa midda caamka ah oo muuqato. tan kale oo runtii anaga aan concern ka qabno bulshareed ahaana waxay tahay runtii haddii maaragta dowladdii federaalki madaxdoodii maaragta la quudareeyey amaba aada moodid in maaragta sida wax u wadaan ama sida wax u socdaan aan maaragta aan lagu qanacsaneyn, waxay ahayd dhanka kale inuu dadaalka yimaado oo aan dadaalka aan laga sugin kaliya dowladda federaalka. marka aad fiirisid habka ama qaabkay ugu falceliyeen madaxda maamul goboleedyada
oo ay mataqaanaa arrintan waxaad moodaa inay iyaga naftirkooda mas-uuliyadda qeyb ka qaadanayaan. maxaa yeelay waan la soconaa khilaaf baa ka taagnaa Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka, shuruudahoodana mataqaanaa iyo si loo diyaarin lahaa ama goboshaas ay ku imaan lahaayeen waxay u baahneed juhdi. maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug aamusnaantooda iyagana mataqaanaa waxaad moodaa inay caqabad qeyb ka tahay. maxaa yeelay ma ahayn inay aamusnaadaan, waxay ahayd inay door qaataan ee goboshaas suurtagal ku noqon karto. marka goboshii hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxay ahayd in dadaal badan ee dhinacooda ay geliyaan sida goboshaas ay ku qabsoomi lahayd, oo aan laga sugin keliya dowladda federaalka dhawaaqiday ku dhawaaqday inay goboshaas ku hirgeliyso. marka waxaa moodaa mas-uuliyad badan oo dad badan lahaayeen meelo oo kala duwan in maaragta aan sidii rabi loo qaado. waaya dabcan shacabka soomaaliyeed waxay muujinayaan rajabeel aada u xoogan marka loo eego madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la rabay inay isu yimaadaan aanan isku imaanin. Puntland dhankeeda ay ka qaylinayso ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya marka hore dib ha ugu laabato arrimihii lagu heshiiyey oo ay ka mid yihiin arrinta dastuurka Soomaaliya ee furan ee baarlamaanka horyaala. Jubbaland dhankeeda dowladda dhexe waa isdiidan yihiin sababo la xiriira in doorashadii halkaa ka dhacday Kismaayo lagu doortay Axmed Madoobe tan iyo waqtigaasi aan dabka kala qaadan. marka sidee bay kula tahay gudoomiye Shaatax, waxaad tahay hogaamiyihii bulshada rayidka Soomaaliyeed, rajabeel aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka soo imaanaysa ayaa jirta marka dadweynaha codkooda waanu eegno ee la xiriirta geedi socodkii Soomaaliya in walaac xoogan uu ka jiro si marka loo gaaro halkay Soomaaliya ay hiigsanaysay bulshada beesha caalamkana ay ku caawinaysay. days waa mahadsan tahay. waa runta walaacaas wuu jiraa oo annagaba mataqaanaa oo bulshadeed ahaan dhowr maraan ka hadalnay kala qoqobka iyo is-ogolaansho la-aanta madaxdu ay caqabad weyn ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka. runtiina marka aad fiirisid gogosha ama wadahadalka sidiisa waxaa lagu xaliyaa waxyaabaha lagu kala duwan yahay. marka inta badan runtii in shuruudo lagu xiro aaday maaragtaa annaga aan uga soo horjeedno. waxay ahayd wax kastoo lagu kala duwan yahay, wax kastoo la kala tabanayo in gogosha lagu xaliyo. keliya waxay u baahneed in gogoshu ay hesho kalsooni, taladeedana la wada lahaado, islamarkaana ay noqoto mid mataqaanaa inay wax ka soo baxayaan la xaqiijin karo markii juhdi badan la geliyo. laakiin in shuruudo lagu xiro runtii waxaas leenahay ma loo baahneen. maxaa yeelay waxa la raba in laga wada hadlaa waxay tahayba waxyaabaha lagu kala duwan yahay. marka taa markaa fiirisidna runtii waxaa moodaa siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha siyaasadda inay maaragta kala duwanaanshaha fikirkooda shaqsi oo ka xoog badan yahay kan mustaqbalka dadka iyo dadkaba. marka runtiin waa wax aada loogu xumaado. maxaa yeelay inta ay kala maqan yihiin, inta is haystaan, inta ay maaragta ay iska soo horjeedaan, waxaa badanayo fursadaha faragelinta shisheeye badanayso, waxaa badanayo in magan loo noqdo talo shisheeye. waxaa mataqaanaa suurtagal noqonayso in intay iyagu isku imaan waayaan haddana laga shaqeeyo in laysku keeno. taana aada foolxumay u tahay, Soomaali ku tahay. runtiina wax aan markaas aan aqbali karna ma aha dadka mataqaanaa maskaxda fikirka saliimka ah. horaan usoo aragnay intii laysku imaan waaya laysku keeno. marka inaa wax ka baranay ahayd runtii siyaasiyiinta in wax ka bartaan ahayd. kala duwanaanshahan ay kala duwan yihiin, inay haddii ay heli karaan fursad in laysku yimaado, in shuruud lagu xiro ma ahayn in laysku yimaado oo la wada hadlo. waxyaabahaas lagu kala duwan lagu wada hadlo ma aha gogoshdii qofkii yimaado inuu aqbalayo wixii mataqaanaa hore u jiray. marka labada dhinacba waxaan rajeynaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka ahba inaa shuruuduhu iska yareeyaan wax kastoo mataqaanaa ku xiran mustaqbalka dalka
qaarkii sida hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaar waxay qabaan in madaxweynuhu ballaariyo shirka uu ku baaqay lagana dhabeeyo islamarkaana guud ahaan dhinacyada kala duwan ee soomaalida ay ka soo qayb galaan sida siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan dowlad goboleedyada maqan iyo kuwa jooga iyo guud ahaan qaybaha bulshada hogaamiyaashooda soomaalida inay ka soo qayb galaan shirarkaasi oo la ballaariyo go-aanana lagu gaaro si markaasi hor u socod dowladnimada ama howlaha soomaaliya horey u sii socdaan beesha caalamka dabcan waxaa ka imaanaysa dhankeeda cadaadis waxa ay quus ka taagan tahay xaaladda soomaaliya waxay leedahay waxaan jari doonaa caawimaadii dowladda soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah haddii hogaamiyaasha aysan wax isla meel dhigin ama aysan isu imaanin bulshada rayidka ma la gaaray doorkii ay sida ay tooshka ugu iftiimin lahayd caqabadaha jira iyo dadka ay wax ka socon laayihiin runtii marar badan aan ka hadalnay arrimahaas waxaan moodaa hadda wax qarsoonba inaysan jirin keliya u baahan tahay yaa ka fal celinaya arrintan runtiina marka aad fiirisid dalkeena Soomaaliya meelaha dadka laga maamulo ama laga hago ama noloshooda laga maareeyo maaha oo keliya dowladnimada dalkan wuxuu leeyahay dhaqan wuxuu leeyahay culamo labada qeyboodna waxay ahayn meelaha dadka laga maamulo naftirkooda marka waxa moodaa la xisaabtanka siyaasiyiinta inuu maqan yahay la xisaabtami lahaa taa ayaana mataqaanaa meesha waxay ka saartay inay mas-uuliyadooda ay gutaan marka mas-uuliyadda aaday muhiim u tahay waxa la iska raban waxay tahay in laga fikiro qofka mas-uuliyadda saaran inay hagto aysan hagin mataqaanaa rabitaankiisa marka bulshadeed ahaan anaga hadda wiig hadda lasoo dhaafay waxaan qabanay shir 2 maalmood arrimahaas ugu tashanayna waxaanan qodobo ka soo saarnay 3 arrimood oo ah xasiloonida siyaasadda sidii mataqaanaa aan talo ka bixinay doorashooyinka oo ah qodob aad u taagan isagana waxaan ka bixinay talooyin iyo amniga intaba waxa taqaanaa meelihii aan diiradda saarin ayay ku jirtay waana wadnaa waxaan hadda aan go-aanka ka soo baxay shirkeenan wuxuu ahaa inaan ka shaqeyno sida loo heli lahaa xafiis xiriiriya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka si mataqaanaa meesha looga saaro isfaham darada iyo xiriir la-aanta loo helo mataqaanaa qaab arrintaas wax loogu qaban karo marka runtii aad iyo aad mataqaanaa waxay u tahay foolxuma nagu tahay in waxaan anaga xali karo inaan xali weyno beesha caalamka ama dadweynuhu Soomaaliya markay qiimeynayaan Soomaali ahaan loo qiimeynaa maamul gobolkana fiican kana fiican iyo kana xun haba yaraatee ma aha qiimaha mana ku jirto qiimaha saas qiimuhu waxa waaye dadka Soomaaliyeed maxay u heshiin lahayn ayaa meel ku taalo maxay isku afgaran lahayn ayaa meel ku taalo intaanu dagaal wuxuu u socdaa meel ku taalo marka cid fiicanayso cid xunaameysa haba yaraatee ma jirto nolosha isku wada xiran taa in la fahmo ayad muhiim u ahaan lahayd maaragta siyaasiyiintu mataqaana ka baaraan degaan sidii maaragta loogu waantoobi lahaa waxyaabaha loo kala duwan runtii dadku waxay hamuun u qabaan dowladnimo iyo midnimo iyo nabad ay ku wada noolaadaan marka khilaafka noocan oo kale ah oo sii socdana wuxuu dayacayaa maaragta dalkii iyo dadkiiba wuu dayacayaa maaragta marka bulshadeed ahaan runtii waa wadnaa sidii mar ka dambeeyaba cadaadis loo saari lahaa siyaasiyiinta sidii maaragta ay u waantoobi lahaayeen aragtida kala duwan ay kala qabaan ay ka fikiraan maaragta gudoomiye Shaatax ma cusba in saddexda dowlad goboleed ee Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay madasha wada tashiga qaranka xamar ku yeeshaan dabcan welina waa ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland xaaladaas iyo ay kuwa kale oo marka geedi socodka doorashooyinka iyo howlaha la xiriira ayaana walaac xooggan laga qabaa dalka gaar ahaan Muqdisho waxaa ka socota isdiiwaangelinta golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo weliba walaac xooggan laga muujinaya
degmooyinka qaarna aysan ka qaybgelin ilaa iyo 4 degmo. marka sidee buu yahay codka bulshada ama dareenka bulshada rayidka Soomaaliyeed ee la xiriira doorashada banaadir ka socota ee diiwaangelinta iyadoo markaasi walaac kale laga qabo in ay ka qabsoomi waayaan ama weli la isku diidan yahay in dowlad goboleedyada kale ee dalka la aado doorashooyinka ay guddiga hadda maamulayaan? horta runtii ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan kalfadhiyada maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo hirshabelle iyo galmudug anaga waxaan aragnaa runtii in wax taa ka duwan inay sameeyaan loogu baahnaay. maxaa yeelay sharciyan dalkan waa dal wuxuu qaatay federal system, heykalka ama qaab dhismeedka dowladuna wuxuu u kala baxaa waa 3 qeybood, waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer degmo waay. marka qaanada ayay ku wada jiraan markaa fiirisid hirshabelle iyo galmudug iyo koonfur galbeed iyo jubbaland iyo puntlandba qaanaday ku wada jiraan. waxay ku habboonaa 3 maamul goboleed inay ka shaqeeyaan sidii ay mataqaanaa labada maamul kale ay tabashadoodii iyo haddii iyaga ka aragti duwan yihiin inay mataqaanaa ay ku qanciyaan aragtidooda amaba ay aragtidooda kale la qaataan si mataqaanaa dowladda federaalka iyaga wada fadhiistaan. ma ahayn maaragtaa inay runtii shir ka qayb galaan iyagoo maaragtaa ka aamusan waxa socdo ama ku haleenaya dowladda federaalka keliya. taladay qayb ku lahaayeen, dowladeed meesha ku lahaayeen. haddaa usoo laabta tan kale ay igu weydiisay su-aasha ah gobolka banaadir, runtii muddo dheer ayaa looga fadhiyey dowladda federaalka inay gobolka banaadir ka qabato ama maamul u sameyso, maamulkaas ama doorasho loo qabto amaba mataqaanaa siyaabo kale oo maamul loogu sameeyo. muddo ayayna mataqaanaa dadka gobolka banaadir ay sugaayeen. beesha caalamkana runtii marar badan ayaa dowladda federaalka waxaa lagala hadlay issuegan ah maaragta gobolka banaadir haddiiba hargeysa iyo maaragta haddii somaliland iyo puntland doorasho laga qabtay dowladda federaalka inay iyada oo xukunto gobolka banaadir maanta awood badan ku leh inay doorasho ka qaban weyso runtii waxay ku ahayd foolxumo weyn. marka inay qabato runtii aada loogu baahnaa. keliya waxaa dalkan caqabad ku ah mar kastaba howl kastoo wanaagsan ama wax kastoo wanaagsan in la qabto loo baahan yahay wadada loo mara ayaa la qaldaa. taana waxay markaa waxay ka dhigtaa waxay macno dishaa wixii loo baahnaa in la qabto oo markaa suurtagal ka dhigi lahaa in lagu guuleysto. waana tan hadda aan dareemeyno doorashooyinka gobolka banaadir ka socda. runtii waxaad moodaa in maaragta doorashadii qaabkii hadda ku bilaabatay iyo hadda qaabkii ku socotaba marka dambe waa isbedeleysaa, kala duwanaansha imaanayo. waxyaabihii loo baahnaa shuruudihii loo baahnaa waa laga talaabsanayaa. doorkii gobolka banaadir oo mataqaanaa waxaad moodaa inuu sidii raba ahayn. waxaad moodaa gudoomiyaasha degmooyinka inay maaragta ay saameyn badan ku yeelanayaan doorashooyinka iyagoo ka fikirayo kursiga ay ku fadhiyaan ay mataqaanaa dad isticmaalayaan cadiifada qabiilka. aad arkaysid in maaragta dadku in degmo intii laga raro degmo kale loo raraayo iyadoo markaa laga fikirayo in reer hebel degmadaas ay kusoo baxaan, isagoo markaa gudoomiyuhu intaa uu isticmaalayo cadiifada qabiilka oo markaa ka shaqeynayaan inay dadka isku raraan. waad dareemi kartaa doorashadu dadka aaday ugu baahnaayeen gobolka banaadir inuu maamul helo. marka aad fiirisid lahaanshaha dadka ay leeyihiin nidaamka doorashada ku socota ama processka ay qayb ka yihiin ma muuqdo. taana waxaa ku cadeyni karnaa waxay tahay annaga mar kastaba waxaan ka qiimeynaa howluhu socdo markay dadku ay daneynayaan ama dadku ay dareensan yihiin inay qayb ka yihiin. waxaa inta badan meelo badan ayaa laga qiimeeyaa. marka meesha ugu yarata ka qiimey karno markaad fiirisid saxaafadda markaad fiirisid sida ugu hadlaysa doorashada gobolka banaadir ma muuqato. maxaa yeelay dadku uma daneynayaan. taa marka waxay ku tusaysaa inaysan dadku ku qalbisaneen nidaamka wax u socdaan. wax badan ayaa u baahan in laga bedelo. guddiga doorashada awood
maartaqaanaa aqooneed iyo tayeedba iyo umaba lahaba mataqaanaa hadda saan ka dareemayno inay gobolka banaadir oo dhan ay ku wada qabtaan doorkii gobolka banaadir isna maaragtaa si la raba aan ahayn marka arrimahaas oo dhan ayaa waxaa moodaa inay doorashadii gobolka banaadir shaki badan gelinaysa laakiin su-aal kama taagno in maanta mataqaana loo baahanya in gobolka banaadir laga qabto doorashooyinkaas dowladda federaalkana ay waajib ku tahay gobolka banaadir oo ay gacanta ku hayso inay ka hirgeliso doorashooyin keliya nidaamka loo maraayo iyo habka loo maraayo iyo institutionada la adeegsanayo iyo mataqaanaa sida maaragtaa looga tallaabsanayo tallaabooyinkii loo baahnaa in la qaado ayaa waxaa moodaa inay dadku ay geliyeen aysa ku niid wanaagsaneen ama si kale aysa dareensaneen inay waxa kan mataqaana qayb ka yihiin aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha isutaga ururada bulshada rayidka soomaaliyeed cismaan muxudiin macalin shaatax oo inala falanqaynayay xaaladda la xiriirta kala duwanaanshaha iyo khilaafaadka uu ku qabsoomi layahay shirarka madaxweynaha soomaaliya uu ku baaqay looga hadli lahaa arrimaha cakiran ee xaaladda soomaaliya iyadoona maanta uusan qabsoomin shirkii golaha oo tashiga qaranka ee 5 bisha lagu ballamay inuu ka qabsoomo magaalada muqdisho welina ay maqan yihiin dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland oo aysan markaasi si toos ah iyo si dadbanba ay u sheegeen inaysan imaan doonin magaalada muqdisho aysan ka qaybgeli doonin shirarka golaha oo tashiga qaranka laakiin madaxweynaha soomaaliya shir uu ku baaqay maalintii ciidda ee ahaa in ay hogaamiyaasha bulshada shirweyne wada tashiga qaranka soomaaliyeed ay isugu imaanayaan kaasina uusan dhicin iyadoona weli maanta uusan qabsoomin shirka kale ee madasha wada tashiga qaranka soomaaliya loogu talagalay inay kasoo qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyadana qaarkood aysan weli imaanin magaalada muqdisho guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa xaaladaha iyo kuwo kaleba falanqayn taa in nagala qaybgalay aad buuna u mahadsan yahay tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah barnaamijka dabagalkana caawa waa naga intaa nabadgelyo